aan ku horeyno loolanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa u muuqanaya in uu ku bilowday muran iyo sidoo kale ismaquunin marka loo fiiriyo dhinacyada doorashada ku tartamaya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbalandba. Warbixintan waxaa ku eegaya Maxamed Axmed Tuuriyare. Loolan adag iyo lagdan xeeladaysan ayaa saansoontoodu ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo uu ka socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo xulista baarlamaanka. Waxaa muuqata in durba uu hanaanku ku bilowday diidmo, isjiidjiid iyo ismaquunin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay soo saartay war saxaafadeed gaar ah oo ku saabsan hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Sida ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa diidan oo ka soo horjeeda sida uu doonayo maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Madobe. Musharrixiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland oo isbahaystay ayaa dhankooda waxa ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinka diyaargarowga doorashada ee uu wado guddiga doorashada Jubbaland, iyaga oo ku eedeeyay guddigu inuu gacanta ugu jiro madaxweyne Madobe. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa u arka in maamulku uu faragelinayo sida ay u soo xurayaan xildhibaanada beelaha matalaya. Qodobka koowaad ee warsaxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee xulaya xildhibaanada Jubbaland ay wada ansixiyaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo Jubbaland, halka qodobka labaad ee warsaxaafadeedkuna uu qodax ka siibayo odayaasha dhaqanka, kaasi oo sheegaya in odayaasha dhaqanku ay halkii kursi u soo xulaan hal xildhibaan. Goobta ay doorashadu ka dhacayso waxa ay noqonaysaa akadeemiyadda booliiska ee Jubbaland, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas waxaa durba si cad u diiday maamulka Jubbaland oo warsaxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay ku sheegay in aysan xukuumaddu wax door ah ku lahayn doorashada Jubbaland. Waxaa sidan doodda Jubbaland ku faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Darweesh oo la hadlay v o a. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yiraahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka anfixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurka ma waafaqsan arrintaas. Dowladdu waxaysan door ku lahayn xaq u maleya inay tiraahdo sidaa la yeelo sidaa. Dowladdu doorkeeda iyo roolkee ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Marka ay timaado xulista xildhibaanada, odayaasha dhaqanku waxa ay naruura u arkaan warka federaalka, waxaana ay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan go'aanka maamulka ee ah in odayaashu ay soo xulaan saddex qof, kadibna guddiga doorashadu uu kala baxo midkii uu doono. Mahad Xasan Nuur oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ayaa raadiyo kulmiye u sheegay in xitaa beelaha qaar la beddelay odayaashii ka biyadiiday go'aanka maamulka. Xabaarka cadaadin uu maamulka samaynayo ma ahin wax raalli laga yahaysaa, sababtoo ah beesha umaba madax banaana, ninkay iyada soo xurun leh uma madax banaana oo maanta ay rabto. Waxaa la yidhi saddex rug soo xuro oo xildhibaanadii hore oo awal shaqaynayna ay ku jiraan lagama soo tagi karaa la yidhi, sababtoo kusuuka qoraya la yidhi. Aragtida maamulka uu ku shaqaynayo iyo midda ay wasaaraddu soo jeedisay midee taageersan tihiin? Wallaahi hadda midda hadda wasaaradda ay soo jeedisay mid madax bannaan waay, midda wasaaraddana waa midda maamulkuna waa mid xirin kulley, waxaan midda furan aan jecelnahay anagu. Musharrixiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo samaystay isbahaysi ay u bixiyeen isbeddel doon ayaa qaadacay dhammaan sida ay wax u socdaan oo uu ku jiro jadwalka doorashada. Waxa ay u arkaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka shaqaynayo sidii uu ku soo laaban lahaa oo keliya, balse aysan meesha ku jirin in ay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midowga musharrixiinta isbeddel doonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xor, xalaal, daahfuran oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaanu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel iyadoo loo muxuu ahaaye ee loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin. Haddii uusan wax iska bedelin sida ay wax u socdaan oo uu maamulka Jubbaland ku adkaysto hanaanka doorashada ee uu diyaariyey, muxuu yahay go'aanka musharrixiinta aan ku kalsoonayn shaqada ka socota Kismaayo? Waxaa sheegaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid a musharrixiinta isbahaysiga ku jira. Absolutely, 13 musharrax ee u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ama la baxay ee golaha musharrixiinta kama qaybgeli doonaan haddii arrintu sidaa tahay. Waxa weeye doorashadu laba dhinac bay dhexmartaa. Haddii Axmed isagu mar kale ismagacaabahayo sidii uu sameeyey saddexdii jeer ee hore lasoo doortay waa baab kale, laakiin hadday doorasho dhacayso waa in labada dhinac ee tartamahaya
waxay isku ogol yihiin oo suurtagal ah waa inay jirto weeyo waa inay jirto cid marka anagu khilaaf aanaga dhexdhici karo bini aadan baa nahay marjac loo laabto inuu jiro yaa annaga gobolkan jubbaland marjac u ah dowladda federaalka ura waxaan u baahannahay sida arrimaha galmudug loo xalliyey ee mataqaana wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka u tagay ee prime ministerka u tagay ee nabadda iyo caafimaadka loo gaarsiiyey dhammaan degmooyinka loo soo maray islamarkaana ay galmudug doorasho diyaar u tahay sidaas si lamid aan u baahannahay in prime ministerku tago inuu wasiirka arrimaha gudaha tago in lagu baaqo sidii oo wixii ka dhacay galmudug oo kale kadibna doorashada iyadoo la isla ogolyahay dhacdo annagu dariiqa aarana waa dariiqa galmudug u xalliyay maadaama dabeecad ahaan galmudug iyo jubbaland ay aad isugu wacyi yihiin maanta loo kala qaybsanay si ka darana loo kala qaybsan yahay dhibaatada galmudug ka jirtay shantibaarkeed baa ka jirta meesha waxbaa ka dhacay xumaan baa dhacday waa in xalka solutionka dowladda federaalka la timaado dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa dhankeeda loo arkaa inay wado faragelin ay ku sameynayso arrimaha maamul goboleedyada xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay beddesho madaxda maamul goboleedyada ay ugu timi talada oo ay isfahmi waayeen hadda wasiir qarafaan iyo ra-iisul wasaare qayre waxa ay ku maqan yihiin galmudug oo dowladdu ay awood isugu geysay si loo dhiso maamul ay dhinacyadu u dhan yihiin sida ay madaxda federaalka ee gobolka jooga sheegeen natiijada doorashada galmudug iyo jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay go'aamin doontaa masiirka madaxda hadda talisa iyo inay gaaraan yoolka hadda yaalla waxa ugu weyn ee dadka jubbaland ay sugayaan waa doorasho nabdoon oo ku dhacda si wadar ogola waa mahadsantahay maxamed saraakiisha amniga ayaa magaalada gaalkacyo waxay ku soo bandhigeen haweenay muddo nin isaga dhigaysay bulshada gaalkacyo yuunis duraan cali ayaa warkan faahfaahinaya taliyaha qaybta booliska gobolka mudug dhanka dowlad goboleedka galmudug gaashaanla sare maxamed nuur cali ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey howlgal ay ciidamada booliska gaalkacyo ay ku soo qabteen haweeney iska dhigi jirtay qof rag ah sida ay sheegeen saraakiisha booliska saraakiisha booliska gaalkacyo ayaa sidoo kale soo bandhigay bastoolada ay isticmaali jirtay haweeneydan ragga iska dhigi jirtay muddada dheer kuna nooleed gaalkacyo iyo waxyaabay u ekeysiisay xubinta taranka ragga taliye maxamed nuur cali ayaa waxa uu tilmaamay in haweeneydan muddo dheer ku nooleed gaalkacyo ay xiriir badan la sameysay haween fara badan oo ku nool gaalkacyo iyadoo iska dhigaysay qofnin ah qofkan dumarka ah ee maanta warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxay ku labisneyd dharka ragga sida shaati macawuus iyo cimaamad taliyaha oo sii hadliyey ayaa wuxuu magaca haweeneydan ku sheegay in lagu magacaabo deeqa cabdulaahi balse ay la baxday magaca diiqow waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo deeqo aad arkaysaan deeq la yiraahdo magaciisa ninnimo uu ku sheegto laakiin magaciisa dhabtaa la yiraahdo deeqo cabdulaahi aadan oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay dumar badanna xiriir la yeelatay sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta ku soo dhigno deeq oo magaciisu deeqan yahay baaritaan dheer ka bacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah ujeeddada iyo danta ay kalahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa waxaa noocadii ciidanka booliiska haween baa ku jira baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah waxaani waa waxay u isticmaali jirta nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexda ugu xirnaa markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay aniga hadda af jooga lama adeega iyada baa joogtaa dhanka kale haweeneydan iska dhigi jirtay muddada dheer qofka ragga ah ayaa iyadana dhankeeda waxay tilmaantay mar ay la hadashay warfidyeennada in eeda loo soo jeediyey ay jirto hubka lagu soo qabtana ay ku ilaashan jirtay goob ganacsi ay ku leedahay magaalada gaalkacyo eedeenta lagu soo eedeeyey waa ay jirdhaa dumar baana hubka waxaan u watay dukaan baa leeday dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan meel kondared ah qofna kuma dilaano qofna wax kuma yeelo gabadhaan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda halligaysa baan gurigayga keenaanu si rasmi ah looma ogo waxa ku sababay haweeneydan in muddo dheer iyada oo dumar ah ay iska dhigto qof rag ah balse saraakiisha booliska ayaa sheegaya in dhacdadan ay baaritaan ku hayaan arrintan oo ah dhacdo ay aad ula yaabeen dadku ku dhaqan magaalada gaalkacyo ayaa gudaha magaalada waxay ka abuurtay hadalheen badan oo ay isweydiinayaan dadkii yaqaanay haweeneydan oo muddada dheer iska dhigaysay qof rag ah iyo dadkii maqlayba waayahay muqdisho aan dib ugu soo laabanno dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay amar dul dhigtay hay-adaha ajaanibta ah ee degan xarunta xalane ee muqdisho ama ay xaruntoodu tahayba waxaan amarka
uu yahay mid ku aadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Sida warkan uu ku dhameystirayo Cali Cilmi Salaad. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada ee Soomaaliya ayaa fariin loogu diray hay'adaha caalamiga ah ee degan xerada xalana ee magaalada Muqdisho, sida qaramada midoobay Yurub, AMISOM, safaaradaha caalamka, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay'adaha kale ee caalamiga ah. Wasaaradda ayaa warqadda ay soo saartay waxay hay'adahaas ku ogeysiisay magaca rasmiga ah ee garoonka diyaaradaha inay u isticmaali karaan oo kaliya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ah magaca saxda ah, balse aysan u isticmaali karin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ayaa u isticmaala magaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, taas oo dawladda Soomaaliya ay u cuntami weysay. Magaca garoonka ayaa waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kaas oo geeriyooday 2008. Warkan ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu weyneynayo magaca madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wariyaha idaacadda kulmiye magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Cariis waxa uu soo sheegayaa in dagaalamayaal iyo saraakiil Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa wuxuu ahaa mid aad u xoogan oo u dhaxay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawisleyda. Dagaalkayna waxa la sheegay inuu ku geeriyooday rag ka tirsan Al-Shabaab. Si aan wax badan ugu ogaano dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ee kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya ee qadka isgaarsiinta, waxaan kula xiriiray gudoomiyaha degmada Buule Barde Cabdi Casiis Duuro. Maahan markii ugu horeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawisleyda ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan degmada Buule Barde oo istimaada gobolka Hiiraan, inkastoo deegaano badan ay ka tirsan gobolka Hiiraan weli ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab lacagna ay kaga qaadaan gaadiidka ee kala goosha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ismaan Aadan Cariis, warbaahinta kulmiye Beledweyne. Markana haddii aan egno magaalada Hargeysa, halkaas maanta waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka Gini. Waxaan xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Gini maalmo ka hor ama Khamiista la soo dhaafay xiriirka u jirtay. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal shacab oo ku nool magaalada Hargeysa ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ka soo laabtay safar lix maalmood qaatay oo uu kaga maqnaa magaalada Hargeysa iyo Soomaaliland. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Guinea Conakry, kaasi oo uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ee madaxweynaha Alpha Conde. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shacabka kula hadlay markii uu soo degay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ka garaabay qadiyadda ay raadinayso madax bannaanida Soomaaliland. Waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Alpha Conde uu u ballanqaaday in qadiyadda Soomaaliland uu geyn doono midowga Afrika, isla markaana lagaga doodi doono halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda Soomaaliya ku eedeeyey inay Soomaaliland ka xun yihiin jiritaankeeda, isla markaana Soomaaliland aanay u joojinayn xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabo kasta oo ay u dhigto qadiyadda ay Soomaaliland ku raadinayso madax bannaanideeda. Soo noqoshada madaxweynaha Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka duwaneyd kuwii hore uu dalalka dibadda uga bixi jiray, iyadoo boqolaal shacab iyo saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ba ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waa markii horeysay ee xisbiyada Soomaaliland ay u midoobaan in madaxweynaha ay soo dhaweeyaan, iyadoo dadka shacabkaana maalmahanba loogu baaqayo in laga hortago madaxweynaha si loo weyneeyo qadiyadda Soomaaliland ee uu geeyay dalka Kini. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Wakiilka cusub ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garoowe, James Iswaan, ayaa socdaalkiisa Garoowe waxa uu noqonayaa kii ugu horreeya ee ku tago Garoowe tan iyo markii la soo magacaabay. Cumar Maxamed Soomaane ayaa warkan dhammaystiraya. Ergeyga gaarka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan, ayaa markii ugu horreysay saacadaha soo socda waxaa la filayaa in uu socdaal ku tago magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka aanu ka helayno xafiiska madaxtooyada ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegaya in James Iswaan uu halkaasi kula kulmi doono madaxweyne Dani, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyo xubno ka tirsan goliisa xukuumadda.
waxaana inta badan mas'uuliyiintan isla soo qaadi doonaan qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka, garaha dhinacyada amniga, iskaashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo Galmudug. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay ka wada hadli doonaan xoojinta wada shaqaynta Puntland iyo xafiiska qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Master Swam xilkaasi loo soo magacaabay 30 bishii May ee sanadkan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay ergagii ka horreeyay ee Nicholas Haysom. Waxaa kale oo wararka ay sheegayaan in ay ka wada hadli doonaan xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirkii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo aan wanaagsaneyn, maadaama Puntland ay bishii May ee sanadkan xiriirkii wada shaqaynta ahayd ay u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa kol hore waxa ay u ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonto ergeyga cusub ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalkan, sida ku xusan dekreto 3 bishii Juun ee sanadkan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo lagu soo dhaweynayay magacaabista James Swam. Markana gobolka Galgaduud, haddii aan eegno faahfaahin dheeraad ah, ayaa laga helayaa meydka gabar 10 sano jir ahayd oo xalay lagu arkay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Gudin laba la yiraahdo. Xafiiska ka yeenayna gobolkaasina waxa u suurta gashay in ay la hadlaan qoyskii gabadhaasi dhalay. Maxamed Cabdiweli Tuxow oo dhuusmareeb ku sugan ayaa warbixinta nooga soo diyaariyay. Wararkana ka helayno deegaanka Gudin laba ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu arkay meydka gabar daayar ah oo la sirqiyay. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Gudin laba ayaa tagay halka lagu arkay meydka gabar dhayar oo daahana lagu qiyaasay 9 sano jir, isla markaana halkaasi markii dambe laga soo qaaday meydkaasi. Hay'adaha warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meydka gabadha, waxaana dadkii tagay halka lagu arkay meydka ay sheegeen in jirkeeda uu ka muuqday jirdil xoogan oo loo geystay dilka koor. Eelada gabadha yar ee la dilay ayaa marxumada magaceeda ku sheegay 9 Garaad Axmed, taasi oo ka mid ahayd dadka ku nool deegaanka Gudin laba ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Faarax oo ka mid ah eelada gabadha la dilay ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in ciidamada booliska deegaanka Gudin laba ay gaarsiiyeen arrintani isla markaana la ogaaday cidda dilka geysatay. Gabadhu waxay u dhibatay oo ay samaysatay, oo waad garanaysaa reer miyiga degan bay joogtay. Gabadha ayaa arbayad bay ahayd, quraan bay dhiganaysa, waxay aadaysay dugsi, reerkuna waa adeegsanayay. Isla galab goor 12:00 iyo ilaa 4:00 lagu sheegay oo 12:00 ay sii dhacayeen, bay waxay adeegsanayeeda cidlo la socon reer kale oo reerka la deriso u jira ilaa aduu 1 kilometer iyo bar qasti. Reerkaas bay waxay tagtay goor qoraxdu dhacday. Reerkaas markay tagtay kolleyaraysamiyiga waa taqaanaayo xoolo iyo waxara iyo waxba ilaaliyaan waxaas bay u doqtay. Markay reerkii tagtayna walaale waxaa kolley sabsatay dadkii reerka joogay, reerkii ay tagtay dadkii joogay bay sabsato, meeshaas baa lagu dilay magarad. Waa wargelinay isla markiiba shilkaba lasoo sheegay. Waxaan wacnay deegaanka Gudin laba oo boliis joogo, way tageen meesha anagu markaan tagnay, dad gabadha ehelkeeda markaan diyaarinay meesha, iyaguna isla markiiba waa soo gaareen, waa yimaadeen, arrintiina way baareen. Waxa weeyaan wayna ogaadeen ciddii falka geysatay. Anagu markii boliisku yimid ayay waxay nagu amreen inaan qaadno maydka oo ma garanaysaa aan maydka xabaalno, cidda falkan geysatay iyaguna ay ma garanaysaa arrintaas ay maalka soo dhamayn doonaan. Marka inay hadda meeshii ku sugan yihiin weli iyo anagu meeshkan soo qaadnay, hadda waxaan ku xabaalaynaa magaalada Gudin laba oo xilligan hadda kula hadlaayo oo ay saacaddu tahay 8:37 xabaashii weli lama gelin, xabaashiyan kortaagan oo hadda aan gelinaynaa. Marka walaal gabadhu qaabkii u dhimatayna waa la sida ogaaday oo qaab la garanayo oo dadkii ay sabsatay oo kolley qaabkaas aad hadda u dilay ba maaratay gabadhu sidaasay ku bay gurigii ku dileen, gurigii bay ku dileen, xarig bay dhuuntay u geliyeen, way ku firqiyeen. Markii ruuxu ka baxay xarigii ka furteen, iyadoo halkaan meeday gurigii fadhigeen, sidaas halkaa loogu yimid. Markii ma garanaysa ayo marka sabab ay u dileen iyo ma garanaysa waxay hadda ku wateen anagu aan garan karno. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay gabadhaasi yar, waxaana goobta ka baxsaday kooxii ka dambeeyey falka, isla markaana waxaa baaritaano kala duwan oo ku aadan arrintani ciidamada booliiska deegaanka Gudin laba ayaa ka wadaan halka uu ka dhacay dilka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiya, Dhuusamareeb.